وسيرده جناسجى ورشده السومالن أي حرونت وسيرده جناسجى مالقشجى كلنا البابدو يحرني وكلقتي مسؤولين تصدح الشركة دور أي حكومة السومالن كورجسي مالقشجى ورشده سبر كي مجال البربراء وغرين وحلق أسكال وسيرك وسيرده جناسجى مالقشجى دكتور عمر شعيب يسيده كلا وسيرك ورشده السومالن شعيب محمد موسى waxa halgan aan ugu qabanay shirka jaraa'id nuxur ah shirkadihii ama bushaara fiican oo ah in shirkadihii sibirka saddexda shirkadood ahaa ee kala ah shirkada kuwiduga ay leeyihiin kibco shirkada daabshiil group iyo shirkada barbara group ay halgan horteyna maanta wada fadhiyaan guddidii guddidaas waxay isla soo waafaqeen in warshadii sibirka sida ugu dhaqsaha badan leh loo bilaabo assessment-keedii iyo hawsheedii ay soo dhammaatay wasaarad ahaan anagii wasaaradda warshadaha iyo wasaaradda ganacsiguna runtii in badan badan baan si dhow la soconnay ku dhiiri gelinay dadkuna su-aalaha runtii ugu badan ayna weydiinayeen bay ka mid ahayd laga bilaabo maantana xukuumad ahaan waxaan ummadda reer Soomaaliland meel kastay joogaan baan ugu bashaarinaynaa inay bilaabmayso oo shirkadii ay soo dhameeyeen wixii qabyada ka ahaa hawshiina imika ay bilaabmayso waxa weeyaan wax weyn oo la taaban karo oo aynu gaarnay in la iba furo ama lagu dhawaaqo in hindiseheedii iyo hawsheediiba degdeg loo gelayo oo la furayo warshadii sibirka ee berbera oo runtii wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda warshaduhu howl weyn runtii iska saareen dhaqaalaheenniba kor u kacaya shaqaabuur baa laga helayaa in la garab istaagaan soo jeedinaynaayo si weyn mashruuca intaa leeg loo garab istaago saddexda shirkadood ee dahabshiil group kibco oo kuwediga ah iyo berbera group in iyagana lagu hambalyeeyo sida ay isugu tageen ee isu afkarteen ee arrimahoodii usoo ururiyeen muddada dheer laga sugayey iyagana war hambalyeeneen magaca ay la bixiyeenna waxa weeye waa rersi saddexdii shirkadood oo isku tegey oo hal magac samaystay oo la yidhaahdo sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay xaaji maxamed siciid dahabshiil oo ku hadlayay magaca mas-uuliyiintan ka kala socda saddexda shirkadood ee xukuumadda soomaaliya ay ku wareejisay maalgashiga warshadda sibirka ee magaalada berbera waxaanu yidhi arrintu sidaa loo sheegay ee wasiiradu u sheegeen ee gacanshariga u sheegeen yaanu anaguna ku raacsannahay shirkadaha isu tegey ee magaca cusub la baxay reer sii weeye insha allah si dhaqsana waxaan rajaynayaa inay hawshaasi u dhaqaaqi doonto ama wax loo bilaabi doono hawsha ilaahay mahadiyo haddii muddadu soo jiitantay maanta unba ilaahay ka dhigay inay noqoto maalintii ay hawshaasi lagu heshiiyey magaca qurana waa lala baxay oo imika reer sii baa la yidhaahda ma jiro wax shirkada goongooniya ma jiraan waa hal magaca oo qura warshadda sibirka ee magaalada berbera ayaa la dhisay dabayaaqadii 70-aatanayadii waxaana dhisay shirkada kasoo jeeda kuuriyada waqooyi ee dalka faransiiska 26 sano ee burbursanay warshadda sibirka ee magaalada berbera ayay tani noqonaysaa markii ugu horreysay ee lagu sameynayo dib u dhis iyo maalgelin warshaddaasi cabdiqaadir cudi honkebal tv